magaaladii waa duugnay, intaan qabannay inta kuuskuusnaa god ku ridnay. Shiina cule markuu ooynay waa u jeeday oohinta lala dhuumanayo maxay ahayd laakiin. Hineenba. Oohinta waxaa ka keenta qiirada, qiira Soomaaliyeed annagaa Qur'aan saarnay, waa ku akhrinay, wuu soo hanuunay. Mar dambe qabyaalo dambe kama hadla inaga. Qabyaaladu gooy abo. Qabiil. Qaran baa ka fiican. Oday jannada ku jira in ma. Gurigeeda korontada ka shidan xooggeygan ku bixiya abba qabiiliga ma dhiibo anugu bajaajta meesha ku mida jeebkeygan ka baxsamo qabiiliga ma bixi aniga kaan kala hadlaya qabiilii ma gadina qof tiktok iga taageera ii geday hadaa jaalanjigaas haddaan bilowna ka warama allah yaze waa ku soconana jaalanji nuucaas wallaahi muuqaal soo samay shaygaas anigu qabiil ima gidina anaa iibsaday taas waa dimbi aniga aan badiyo markaan badiyo waay hadiya badiy adinkaa badiye dee winta ma ujeedid miya winta win iyo loos uma jeedid hadda maxaa xiiraynaa marka anaga walaa rudis idinka iga badiye xukuma oday dhan oo jannada ku jiro inta loo cay calashan tiktok maalmahan wax soo dhiga maartay may waxaan ooga cararay rag waaweyn walaahina oo meel tusoo istaa qabiil aa matalaya mid kale qabiil aa matalaya lacag ku cunaayo oo ku arursanayo ma xuma diri ma xuma qabiil noc laakiin oo haddana qabiil caayaya yuu caaya mataqanaa war odaygii habiiye odaygii daarood oo jannada dhexda baalanaya uu iska caawiyaa for no reason okay waxaa biri marka waxaan ku shuo qofka meesha asaga soo galay qabiil hadii aad ammaanaynin ma ah inaad caydo waa run ammaan hadii aad ammaani karin faraha ka qaad ilaahay wuxuu ku yiri ummaddayda ammaan haysay birigiis marka qabiil biri maxaa ku shee biri wuu soo galay qofka qabiil buu ku soo istaagay wuu caayay asaga dad baa taageersan oo qabiilka asaga la caayayo ka kaleeto qabiil bu asaga taageersan yihin qabiilka la caaya soo maa okay ka rogo laba saar biri ah commentiga qofka uu qoray oo qabiilka biriya duqa daarooda mise duqa hawiye ah oo jannada dhexda baana lagu caayay biriya waxa ku sheegaya commentiga qofka uu qoray soo maa caay oo haddana odayaal aan waxba ka galabsanin oo ayaga caruurta oo tacbaday oo wax walba usoo qabtay usoo dhabar jabay oo maartiis oo xalaal kusoo koriyey